السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنتي عنا ونكسن دعوة ديال كسر دعوة طويح بالكي دي بدنا نقصو كارين قد بدأت لدوين ورقة كدعوة ونسان نوحا كمدة زيكا بطالة يمن يدى أي قابلي مانتا ويفتي لكسر دعوة ودن كشينة هنا عورت العالم كما مدحوينا مريكي كايا كباقة إلا حكمية وستنال كبير بالكاسي بسم الله الرحمن الرحيم. وزير كبقالها يمريد مدن إلياس موسى الدوال هي مانتا أي حفيز كساكوقة بلي وفت الشيلاء ومركع يا بروفسر جوستان لين وفت الياسيه وحاو هكو بنا مسؤولين كسعدة روكتا قنعسي الشيلها أي أرقو كسعدة وشدها لدلي هي إدالك الشيلها وجدية كل انكاسي أي أه هلا أمرنتا واحدة وشدها وحصو سأك قال أهان حتى ملكا وغسي وحاوت وبيب تريها مدحوينا حتى دقالها مروها يبول إسماعيل عمر قدوميها مرسول كا يقوبها كعادا عشرات كا مغنى أبو بكر عمر حدي قلبنت يبديد كان مدن عبد القادر موسى يا كلام قادم يشبهنا هيرك وزير اعتقد كصعدة عاصمة ذلك الجنوبي برشل وزيرك وحكوه ان هي اسمها حبيب كل بيسود كي وزارة دارمها الدبدي يسكاشها على مجال ياسين حسين دعالة يشبهنا سوى حلقة رمسانة يكبر انت بقالها افريقية سورة المرة اتكنتها بقالها gobolka cali sadiix waxaa lagu rakibay shaashado qaybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi ay kala socon karaan ciyaaraha koobka yurub waxana dadaalkaasi hormoodka xubinta dhallinta iyo ciyaaraha oo ku muujinaysa taageeradooda ay la garab joogto dhallinta ku xidhan ciyaaraha dowladda gobolka cali sadiix ayaa si weyn u soo dhaweeyay talaabadaas oo u suuragelinaysa inay si wanaagsan ula socdaan ciyaaraha euro 2016 barnaamijka daawashada wadareed ee koobka euro 2016 ee shaashadaha ayaa waxa uu suuragelinaya jawi xiiso badan u leh dhallinyarada sida ay sheegayaan qaar ka mid ah dhallinta oo aan wareys la yeelanay sidoo kale gobolka dhexe shaashadahaasi ayay dhalintu si aad ah uga la socdeen daawashaasi koobka yurub waxaan halkaasi dhalinta gobolka midnimada ay soo gaarsadeen fikradahooda kala duwan iyaga oo kala xiiseynaya kooxaha isfahaya ciyaarahaasi koobka yurub tallaabadaasi ay hormood ka tahay xogaynta dhalinta iyo ciyaaraha ayaa waxaa ka qayb ka tahay siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda ee horumarka sportiga dalka
iyo wasaaradda dhalinta ciyaaraha ee san kaamil xasan uu hayso madaxa horumarid u yahay oo iyo kulan loo fududeeyay inaan maanta halkan isugu iimano dhalinyaro caruur roola intaba oo ku daawano hadii si quruxsan barnaamijka ee baalmaashashkan oo aad iyo aad farxad amanka inoo tahay mahad gaaran oo u dhimanno hadda raad khilaan nahay madaxweynaheena oo ku leenahay hadalada waad mahadsantahay mas'uul president siiba si gaaran aan u hadlino wasiirkeena xasan kaamil bolonio sharmarka alxamdulillah maadi ma ilaahay kusoo kowaxaan haddaas kale madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti madina ismaaciil margelle wasaaradda dhalinta ee ciyaaraha ayaa ugu mahad ayaan nasi ka leenahay balintuna habeenka saxanka isku timaadaa wallahi waa fursad fiican balan leeyah waa si fiican baan daawanaa alxamdulilah rabbilcaalamiin anigoo anagoo hadalka ka safeedaysanaya waxaan dee rabdaanka karimka leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ee eradiisa iyo dhammaan iyo brefeena maga maxamed sheekhu xasan iyo eradiisa rabdaan karimka leeyahay iyo distriga dikhil oo dhan intay garanaysay taageerna ba rabdaan karim baa kaleeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin wararka caalamkana booliska ingiriiska ayaa baarayaan dilka loo geystay xildhibaan nigel cox xildhibaanimadan ayaa ka tirsanayd xisbiga shaqaalaha ee baarlamaanka dalka britain gabadhan oo khamiistii lagu toogtay haddana la tooriyeeyey loo dilay dil toori ah ayaa waxa ay kulan la ahayd qaar ka mid ah dadka soo doortay dilkan ayaa si aad ah ay uga maxeen shacbiga britain oo dhan waxaa la hakiyey ololyada loogu jiray aftida lagu rabay in la qaado in britain ay ka baxdo midooda yurub iyo in kale booliska britain ayaa gacanta ku dhigay himan 20 jir ah oo dilka xildhibaanadani lagu iibiyey madaxweynaha maraykanka barack obama iyo ku-xigeenkiisa jo biden ayaa khamiistii booqday goobta uu ka dhacay weerarka magaalada orlando ee gobolka florid halkaasi oo lagu dilay 94 qof halka 34 kalena lagu dhaawacay madaxweyne obama ayaa khudbad uu halkaasi uu ka jeediyey uga hadlay dhibaatada shacabka maraykanka kaasita hubka faraha badan ee dalkaasi lagu iibiyo madaxweynaha maraykanka ayaa ugu baaqay xisbiga mucaaradka ee jamhuuriga inta badan kasoo horjeeda in wax xakamayna lagu sameeyo ganacsiga hubka ee dalkaasi inay ka fikiraan dhibaatada shacabka soo gaaraysa oo ay maal iska dhigaan diidmadooda ku aadan xakamaynta hubka shacabka lagu iibiyo qodobka ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warwixii dalkii dibadda naga soo gaaray kulankeena kan xigeenta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaano allah